asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wacano wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tebinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa kala socotaan janalkeena shacabka tiyo qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah ciidamadii laga soo celiyey dalka eritreya oo xabadeeyey gaariga madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dhammaantood oo oh, ku hanjabaya haddii la hoosgeeyo dowladda imaaraadka carabta in ay baxsan doonaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle oo laga da, codsaday inay tagaan magaalada laas caanood daaci mukhtaar oo ka mid ah dhallinyarada isticmaasho baraha bulshada oo qoriga u qaatay madaxweyne muuse biixi cabdi sheegayna inuu difaaci doono guud ahaanba laascaanood iyo deegaanada kale ee somalilan la doonayo inay isaga baxdo al-shabaabna waxay bilaabeen nooc cusub oo taatika dagaal ah oo ay kula dagaalamayaan madaxda dowladda federaalka soomaaliya muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biira oo ka mid noqo kumannaan kun oo saaxiibbo ah oo halkan aynu ku leenahay markasta iyo meel kastoo aada joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaalkeena aad u daawato waa maalinnimo isniina taariikhduna ay ku beegan tahay soddonka bisha janaayo sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarne ciidamada lagu soo tababaray dalka eritria ee ku xaraysan xerada generaal gordon ee magaalada muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku jireen xaalad gadooda sidaa ay sheegayaan xogaha la helayo ciidamada laga keenay eritrea waxay ka cabanayaan noloshooda oo aad u adag xuquuqdooda oo maqan iyo in si xun loola dhaqmay oo aan loola dhaqmin sida ciidanka kale loola dhaqmo madaxweynaha soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaya soo celinta ciidankan oo qaarkood ka baxsaday xeradaas islamarkaana sheegay deegaanadii laga soo qoray inay dib ugu laaban doonaan xasan sheekh maxamuud ayaa la sheegay mar uu isku dayay inuu u tago ciidamadan in rasaas ay kusoo fureen gaarigiisa islamarkaana ciidamadan ay yihiin kuwa dhallinyaro ah aadna u tababaran oo xitaa ciidamada kale ee dowlada federaalk soomaaliya baqdin xoogan ay ka muujinayaan هبين هراء أم بيا هيد مركي مدح حسن شق <applause> محمود ولا كل مين جد جوالدين تعيدا كان يسقى وكله هذا ليس والله وش هذا عيدا كمقن يفولين تبلن قاد كيسكو عدناين عيدا ماذا أصي دلك هذا دب وقص والله بتن عيدا ماذا لقى كان إريتريا وحاجة دلك عصي مدح وين يراء اسمه علي محمد عبد الله فرماجو يتليه النبات سجدة حلقة سفاد ياسين عاجد دائر ciidamadan ayaa waxyaabaha ay diidan yihiin waxaa ka mid a inaan la hoosgeynin imaaraadka carabta oo ay ku sheegeen in ay yihiin qarandumiska soomaaliya islamarkaana aysan doonin in taliyo kale loo dhiibo taliyahooda saxdana uu yahay jenaraal odba iyaga oo sheegay jenaraal odba haddii la hoosgeyn waayo inay isaga baxsan doonaan xerada oo ay toogan doonaan madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaraha dhallinyaradan aadka u tababaran ayaa xitaa waxaa baqdin ka muujinaya ciidamada amisom oo iyagu muujiyay inaysan ku degdegi karin xerada ay degan yihiin dhallinyaradan islamarkaana madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa hadda wajahaya xaalad cakiran oo ku saabsan sida dhalintan xalkooda uu u raadin lahaa مدحوين حسن شغل محمود يوم مدحوينة دلكة جيبوتي إسماعيل عمر قيل يا يالا قدر بضايني لأسعى تقان تغان وي قال مو سبيحي عبدي يا كرير صول سناكي عين قراد جامع جراد علي وأه جراد كبود إديك صول عين يا مركي وقور يسين dalab la xiriira xiisada ka taagan laascaanood u diray dowlada federaalk soomaaliya iyo tan jabuuti garaadka ayaa waxa uu dowlada federaalk iyo jabuuti ka dalbaday inay dhulkooda uga saaraan somalilan ayna soo kala gaaraan iyaga iyo maamulka muuse biixi inta aysan isfara saarin sida uu hadalka u dhigay jabuuti ha ahaato oo walaalaheena ah oo dariskeena ah ama dowladan aanu ka tirsannahay ee federaalka ha ahaato walaalayaalow inta waxaana meesha ay marayaan ayna dhaafin oo kumanaan ayna isku dhiman waad aragteen deeqabta oo dalkaiyaga nooga saarayuu yihi muuse biixi cabdi sidoo kale waxa uu sheegay inlaas caanood uu muddo badan kadib ugu soo laabtay garaadka si shacabka uuu badbaadiyo ugana badbaadiyo xukunka iyo maamulka aysan rabin ayna wadi doonaan halgankooda inta uu guulaysanayo fikirkayga iyo aragtidayda way ballaaran tahay waxaa laisku dilay ee isku haysano w waan go-inaa iyo la go-i maayo oo arrintaas annaga wax gorgortan ah ka gali mayno ayuu yidhi garaadka ayaa ka dhawaajiyay in xilligan aanay wax wada hadal ah lala gelin xukuumada somalilan ilaayo xukuumada muuse biixi cabdi ay qirato in iyagu ay leeyihiin talada dhulka sool sanaag iyo cayn deegaan ahaan islamarkaana aysan wax shaqo ah kulahayn somalilan marka hore waa inay qiraan somalilan in dhulkayaga annaga aynu leenahay annaga iyo beesha reer isxaaq dhul naga dhexeeyaahi ma jirto oo aan wada degno annaga qabiil ayaan nahay oo dhul ayaan degan nahay iyaguna waa qabiil dhul ayay degan yihiin wax noo dhaxeeyaa xad qabiileed oo aan kala bye leenahay waa uu jira ayuu yiri garaadka oo dhowaan si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada laas caanood ee gobolka sool ayaa waxa uu sheegay in, in ay sii socon doonaan qorshayaasha looga soo horjeedo in somalilan ay faragelin kusii hayso dhulka sool sanaag iyo cayn in reer laascaanood ay yihiin dad weligood usoo halgami jiray midnimada soomaaliya haddana ay raali ka ahaan doonin in soomaaliya la kala gooyo waa waxaaan ku taaganahay uo yiri lama ogaa in muuse biixi cabdi ay xiligan u suuragalayso in uu kusii dhegnaado dhulka sool sanaag iyo cayn oo lix iyo toban sano aynu kasoo gudubnay gacanta uu ku hayay sidoo kale waxaan na ogaan karin in baaqan ay ka jawaabi karaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo marka la fiiriyo madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geele oo laga codsanayo in ay dhinacyadan soo kale dhexgalaan waxaana xaalada hadda ay u muuqataa inay tahay mid marba marka ka dambeysa aada usii cuslaanaysa haddaba marka la fiiriyo dhinacyada oo idil waxaa muuqanaysa in arrinta sool sanaag iyo cayn ay aada usii baaxadweynaanayso shirar halkaasi ka socdana laga soo saarayo go-aano qaraar oo muuse biixi ka caraysiinaya daaci muqhtaar oo ka mid ah dhallinyarada soomaaliyeed ee diinta islaamka sida weyn ugu faafinayay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan ayaa waxa uu kasoo muuqday bartiisa tigtooga isaga oo wata qori iyo dhar ciidan daaci mukhtaar oo kasoo jeeda beesha dhulbahante ayaa sheegay inuusan sii eegan doonin dhibaatooyinka maamulka muuse biixi cabdi uu ku hayo sool sanaag iyo cayn oo qabiilkiisa ay degan yihiin daaci mukhtaar ayaa shacabka reer sool sanaag iyo cayn ugu <laughs> baaqay in xarigga alle ay qabsadaan oo ay iska qabtaan muuse biixi cabdi oo uu ku eedeeyey inuu yahay nin marba marka ka dambeysa dhibaatooyin xooggan u geysanaya dadka muslimiinta ah ee ku nool dhulka somalilan waxaana uu sheegay in lasoo gabagabeeyey xiligii muuse biixi cabdi dhibaatooyinka xoogan uu u geysanayay dadka reer sool sanaag iyo cayn kacdoon culus ayaa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxa uu ka taagnaa qaybo badan oo kamid a sool sanaag iyo cayn ilaa iyo ciidamada somalilan laga saaray meelo badan oo kamid a goboladaasi waxaana hadda muuqanaysa in shirar xasaasi ah oo ka socday maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada laas caanood ay xaalada uga sii darayaan islamarkaana quus ay ku ridayaan korneelka xukuumad somalilan ee muuse biixi cabdi guud ahaan waanagayntaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalka adigan haddii aad daawanayso waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan qodobka ku cajabgeliyey qaybta comintiga xor ayaad u tahay fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa sidoo kale wixii tale iyo tusaale ah waad nagula wadaagi kartaa halkaasi muuqaalkan kan xigeyntan dib uga kulmi doono haddii ay tahay markii ugu horeysay oo chanalkan aada soo booqatay subscribe dheh gambaleelka fro like sharei qaybta commintiga in fikirkaagaadina ugu reybtanaha naga ilaabin mahadsanid